wasiirro iyo waliba xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay sidii tababar loogu furi lahaa golayaasha deegaanka ee cusub. Maxadka dowladda hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tababarkaasi furaya. Kulanka oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka wixii lagaga wada hadlay faahfaahin ka siiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed: waxaan halkan isugu nimid si aynu la soconno bishii May 2023-deedii doorashadii dalka ka dhacday ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay nooga soo baxay labadii golo. Dabadeedna waxaan ku talagalay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka u soo baxay oo maxaan ku dhahdaa ee lagu tababaro hawlahooda iyo waajibaadkooda si taa loo fuliyo. Lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qaybna ka ah barnaamijka la yidhaahdo JBLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaan ku dhahday hagaajintooda inay qayb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado, dabadeedna aad iyo aada loo lafaguro barnaamijka aynu doonayno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulaya degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorasho dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23 degmo doorasho may suuragelin 3 degmo inay kasoo baxaan golo deegaan. 20-ka kale waxaa kasoo baxay maxaan ku dhahday golo deegaan ayaa kasoo baxay. 20-ka golo deegaan waxaynu isugu geynaynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan islaanahay waa lagu tababarayaa. 4 meelood baan isugu geynaynaa hadhowta. 4 meelood baynu isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa. Aada iyo aada u xasaaki iyo aada iyo aada si mug leh oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay maxaan ku dhahday mas-uuliyiinta halkan joogta usoo jeediyeen noocyada tababarka aynu doonayno inaynu golayaasheenla siino aynu ku tababarno. Aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan kaasoo qaybgalka sidaynu shirkan isugu nimay uga soo qayb gasheen. Batri Koosaar Maxamuud, Telefiisha Kasahan.